بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. And walaalaha for my Somali community group keeda ku xiran ama page ku xiran aad baa idin wada salaama walaashin safi farax baanday oo saaki maaragtay rabta in ay barnaamij idin la qabsato anigu aan shaqada aadin. And marka ugu horeeyso walaalaha ku cusub page ka anay aqoonin ayaan rabaa wax yar oo introduction inaan siiyo. Masha Allah dad aan garanay wajiga aan garanay soo galay introduction ka soo ah in aan ahay hooyo Masha Allah oo haas ah labo in aan ahay psychologist oo aan ahay transformational coach qof dhiirigeliyo nabadeed ama dhiirigeliyo oo qof walba oo ah dunida inta joogta dacaladeeda ma aha kaliya one group ah marka inta sadan ka baxo topic waxaan wataa aad cajiib u ah topic aan fahmayo adigaagan idigaysanayo ama qof walaalo aad u gudbisid oo wax u tari doono wa alaykum salaam wa rahmatullahi wa barakatuh soo dhawaada mustaf maxaasab riye inta aan hadda ka arko sida title-kiigu aragtaan waxaan rabaa inaan ka hadlo xanaaqa casabiyadda qofka la yiraahdo ay soomaalidu ku tilmaamaan waa bad tempo waa qof xanaaq badan waa qof yacni xanaaqiisa uu kulul yahay marka waxaan rabaa adigaagan dhegaysanaya hadda haddii adiga aad tahay qof xanaaq badan ama aad la kulanta qof xanaaq badan ama aad la nooshaa qof xanaaq badan waxaan rabaa message-kan inaad gaarsiisid waxaa la hadlaa particular qofka xanaaqa badan ma tahay qof markii dadka ku soo agmarayaan ama ma aragtay dad qof kale markii agmarayaan xanaaq kulul ay tallaabsadaan tartiib ay u socdaan tartiib sababtay tartiibta ugu soconayaan waxay ilaalinayaan inay adiga kaa xanaajiyaan waxay og yihiin title inaad la baxdo oo la yidhaahdo bad tempo in aad xanaaq kulushahay inaad xanaaqaagu uu cirki yahay marka dadkii maxaa ku dhacay in ay tatallaabsadaan shanqarta hebel ama heblo aan ka ilaalino maxaa loo yidhaahdaa sababtoo ah dhaawacaas ku soo gaarayo oo xanaaq aa la kiciisid soo marka waxaan rabaa good news qaabka xanaaqaas kaga ilaalin lahayd xanaaqaas healthigaaga horta kow uma fiicno caafimaad ahaan physically mentally maskaxiyan ahaan korniin ahaan diiniyan ahaan ajirkaaga aakhira xataa uma fiicno tii adduunka waxyaalo badan ayuu kamana hadlaya xanaaqa dad waxaa jiro u dhasho biological yacni dhalasho weyna yar tahay dadkaas oo la dhihi karo bad temper qaba oo ah xagga maaragta dhiigkarka ama waxaas laakiin dhiigkarka xataa waxa sababo oo keena waa xanaaqa xanaaqoo bata ayuu qofka dhiigkar ku noqdaa wuxuu ku noqdaa sokor wuxuu ku noqdaa stroke marka xanaaqa muxuu kuu geysan karaa xanaaqa saa hore usoo sheegay wadnahaaga ayuu islow ka dhigaa shaqadiisa xinjiruhu isku xiraa wuxuu kaa dhigaa agekaaga u dhaqso gaaraa waxaa noqotaa qof age noqday sababtoo ah inta mar ee dadka kaa horleexana ay ku ilaalinayaan muu ay iska kaa ilaaliyaan muu xanaaqaaga uu sii kordho taasna maxaa kalifay adigaa naftaada u ogolaatay marka waxaan ku siinayaa tip one learn how to identify waxaad barataa xanaaqaas xagguu ka yimaaday xanaaqaas xagguu iiga yimaaday inaad tiraahdo not xanaaqaas maxay iiga xanaajiyeen questionka number one aad isweydiinaysid aan ku dhahay identify inaad ogaatid waxaad ogaataa xanaaqaas where is it coming from meeshaad dhihi lahayd muxuu hebel iyo hebli iiga xanaajisay inaad ogaatid what makes me mad maxaa iiga xanaajiyo qof waxaata ibni aadan inaa meel fariista a tiraad maxaa iga xanaajiyo sababtoo dadkan u arkaa inay tallaabsanayaan in xanaaqiigu sii kuray maxaa iga xanaajiyo su-aasha kuwaad isweydii ha isweydiinin maxay dadka iga xanaajiyeen waxaa isweydiisaa maxaa iga xanaajiya number one number two waxaa ogaataa identify ku samaysaa xanaaqaas feeling uu leeyahay dareen uu leeyahay oo jirkaaga soo maraayo oo maskaxdaada ka yimaado dareenkaas u foojignow where is it coming from xagguu ka imaanayaa su-aashaas isweydii identify ku samey waxayna ku easy kaaga dhigaysaa in aa xanaaqa aa gacanta ku dhigtid especially markuu xanaaqa aa soo bilaabaysid emotionkuu soo maraa jirkaaga feelingkiaad dareentaa xanaaqa kadibu emotionka ibni aadanaa tahay qalbigaaga maskaxdaada ma tihid robot ma tihid mashiin meel fadhiyo oo jug haddii lasii mashiinka drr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 
aadan kaaga dhigin oo aw kaaga duwo xoolaha feelingkaas markaa lahaatid emotionku u gudba emotionkaas oo qiirada ah laakiin controlkeeda adiga leh controlkeeda xariga hoggaanka faraska markuu soconayo baadiyaha marka ninka fardaha wado uu rabo inuu gaaro miles and miles inuu gaaro
asaga gacanta ku haya haduu islow u socdo fardahaas waxay noqonay caajisa galaasa tartiiba u soconayaan laakiin hadda xoog rabti inaa u socotid adigaa hoggaanka haya inaa ruxruxdid waay inta the least thing aa samays inaa ruxruxdid laakiin emotionkaaga waxaan kuu sheegay oo maskaxdaada ku jiro oo feelingkaaga marka hore soo baxay emotionkaaga galay adiga inaa controlshid number 3 waxaad samaysaa breathing exercise xag iska dhig xanaaqa oo dhan breathing exercise nafsadaada meel u fariiso breathing exercise samee sababtoo ah markastaba in aad noqotid qof is-hordhiga caafimaadka wuxuu kaga dhibaya xanaaqa inta mentally ahaan wuxuu ku geynaya xitaa in heer wuxuu ku gaarsiinaysaa in cirbado lagugu duro cirbado aadan u qalmin kaniini aadan u qalmin haddiiba kaniini cirbad aa martidna inaad nasiib leedahay oo ka horba aad dhimatid oo xinjiro ku fariistaan wadnahaaga why because waxaa isugu yeertay qof bad-tempered ah bad-tempered qof xanaaqiisa uu kulul yahay qodobkayga afraad think before you speak fikir before aada hadlin before one word aadan dhihin afkaaga waxaa kasoo baxay waxaa ogaataa in uu bastoolad ama xabad uu ka xanuun badan yahay waxaa ogaataa dadka xanaaqaas erigaas ma aragta afkaaga kasoo baxayo inuu kaga xanuun badan yahay in qof uu buri soo qaato madaxa kaga tumo marka adigaa kontrolo thinkinka adigaa kontrolo sida emotionkaaga gudaha kasoo baxaya u kontroloshid fikirka maskaxdaada kasoo baxayo adigaa kontrolo so think before you speak number 5 get physical exercise waxaana la hadlayaa dadka xanaaqa temberka isugu yara waa xanaaq badanaa waa tember badanahay get physical exercise exercise samee gym iska soo qor gurigaada ku samee try in korkaaga ma aragtay energy-ga uu ku siin lahaa xanaaqas uu kuu geyn lahaa jirkaaga geli ku dhis wadnahaaga murqahaaga ku dhis maskaxdaada maskaxda marka exercise samayso waxaa walaalayaal idinla wadaagaa xasuustaa badata muu exercise-kaaga u badan yahay muu xasuustaada ee badato number 6 make sure you address the situation number 6 ugu dambeeyso oo aydin ku sugootina idinkaga tagaa waxay tahay hadib dhiganina ma aragtay isku dhac haduu yimaado wax buuriya oo qofka ka dhiga inuu noqdo qof xanaaq badan qof camal xun qof kulul uu noqdo waxaa ka mid ah waxyaalaha dib loo dhiga dib ha u dhigin hadday dhibaato kula soo kulanto address it fariiso qofka kala hadal nafsadaada xitaa haddii qofka xataa aadan face la samayn karin nafsadaada consult yourself naftaada consultation la samey intaysan beri qof consultation kula sameynin uusan ku siinin daawo aa ku degi lahayd adiga daawad isu noqo don maaragtay throw away sida hadda fiiri bahalada haddaa soo qabto ee igu bataan gacanteeda ma ku hayn karin fiiri haddaan sii wado ilaahay wuxuu siiyey labadaas gacmood keliya haddaan ku sii wado ma hayn karo dhibaatada waxaa ogaataan inay intaan ka badan tahay hal xaba hadduu kusoo galo marka hore uu kusoo galo where is it came from how can sidee u dejin karnaa weliba guryahan ka hadlayaa dadka maaragtay faamiliga ah dadka walaalaha ah xaliya intuusan waxa sii weynaanin so waxaa idinkaga tagaa one more the last thing anga wax wanaagsan ma ahan xanaaq wax wanaagsan ma ahan xanaaq waa kan adiga ku burburiya beerkaaga waa kan adiga sariir ku dhiga waa kan adiga maskaxdaada ku ciyaara waa kan xasuustaada burburiya waa kan meel ku fariisiya oo aadan one day saa u joogtid noloshaada aad dhihi doontid what happened to me maxaa igu dhacay familkaagii iska daa nafsadaadii waxaa lumisay sharaftaadii waxaa lumisay dadnimadaadii maxaa keenay waa xanaaq temper xanaaqaas oo u ogolaatay dadka inay kugu yeeraan hebel waa bad tempo heblo xanaaqeeda kulul hebel xanaaqiisa kulul laakiin adigaa contribution ka sameeyey adigaa ku daray adigaa oyilka isaliidda maaragta inta isku qasay u ogolaaday in ay dadka ku sambariraxdaan in ay dadka ku gufaan marka waxaan ku dhihi lahaa caafimaadkaada ilaasho noloshaadan way horumaraysaa waana iwadan salaamayaa assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu